maalintii salaasadii taliska milatariga ruushka ayaa munaasibadu goobjoogka ahaa madaxweyne filadimir buuti ku daahfuray diyaarad cusub. Xogta ku saabsan noqoshada iyo awoodda diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad ayaa lagu soo bandhigay xaflad ka dhacday duleedka magaalada Moscow. Khibrada ku xeel dheer diyaaradaha dagaalka ayaa diyaaradan cusub ruushku samaystay ku qeexday mid la tartamaysa diyaaradaha ay haystaan milatariga Maraykanka. Laakiin ruushka ayaa damacsan inuu diyaaradan casriga ah ka sii iibiyo dalal kale loo dhoofin doono, markaana ay isku afkartaan qiimaha diyaaradan. Waa Hibo Ibraahim Ismaaciil, Star TV. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaamiyuhu maanta kuu xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil group,